salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu idil ahaan daawadayaal meel kastoo aad joogtiin ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maantayto uu marti noogu yahay abwaanka weyn waa mahad maxamed jimcaale oo ah abwaaniinta ugu caansan deegaanada galmudug ama deegaanada waqooyiga gobolka galgaduud abwaan mahad maxamed jimcaale waa abwaan dhallinyaro ah haddana abwaan in badan ka sheekeeya xaaladaha iyo marxaladaha ummadda soomaaliyeed ay soo madho gabayo badan iyo weliba marti badan oo tiriyay oo jidho bulsho soomaaliyeed oo si aada ha ugu qanacday barnaamijku waxaa idin kaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee soomaali cable uu ku leeyahay deegaanada waqooyi gobol galgaduud gaar ahaan magaalada cabudwaaqa waxaana idin socodsiinayaa anigoo ah mahad bashiir cismaan ugu horeyn ku soo dhawow abwaane telefishinka caalamiga ah ee soomaali cable assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ku dhowahay walaalle deegaanada waqooyiga gobol galgaduud haddana abwaanada ugu inta badan ka sheekeeya taariikhaha soomaalida waxyaabihii aad soo madhay marka koowaad abwaan mahad maxamed jimcaale horta muxuu yahay bulshada soomaaliyeed marka hore bar isbar taariikh ahaantaada halkaa ku dhalatay iyo goortii aad gabayga ku soo biilay walaal taarikhiga haddaan ka bixiyo waxyaro kooban anigu horta waxaan ku dhashay anigu meel la yidhahdo sirir weyne oo waqooyigaas ah oo macnaha deegaan ahaan markaas waanan joogin laakiin geedi baa cidu ku tagtay ilaa 4 sano jir baan ku gaaray aaggaa kabacdina waddanka kan hadda dowlad deegaanka soomaaliya ee utoobiya oo doollo iyo inta u dhexaysa ceel cad baan anigu ku barbaaray taarikh nololeedkaygii aan ku dhammaystay waqtigayga intaa hadda aan joogo marka goormaad kusoo biiday habka gabayga suugaanta walaal waa ku yaraa suugaanta seeri carruurnimadkaygii wax unbaan haba kala garaada sarayso qofku wuxuu yaqaana buu ku gabi karaa magaraysaa caruurtu hadde aragtida ay leedahay aqoonta ay leedahay baaba iska yar marka anigoo yar baan xitaa ciyaalada yararkaa iyo waxaanaha markaan la joognay iyo waxaa maganaysa waxbaan macbili jiray oo waan ku yaraa gabay waxaa jira la yidhahda murugo gabaygaas murugo waxaa tirisay 2014 xilligii dowladda xasan shabaab gabaygaas in badana soomaalida dhigeeda wuu raariyey gabaygaas bal horta wax yar noo faafaahay waxaad ku tirisay xilligay ahayd iyo wixii jiray horta waa mahadsan tahay walaale 2015 buu ahaa taarikhdan ku saxo buu ahaa marka ka horteed muddo fara badan baa dhallinyarada iyo xoogaa markii hore sugaanta waxay ku taqaanay baa macnaha waxaan ka gabi karo waa ii muuqan waayey iyo wacyi laga gabiyaba marka oo dee 2013 wixii ka horreeyey wuu ku xiraa gabaygu ummadda soomaaliyeed wax laga gabi karana ma oli gabaygu wuxuu furmay 2013 iyo wixii ka dambeeya waxa weeye marka muddo fara badan baan iska aamusnaa oo marka dhallinyaradii baa xoogaa ay tuunsatay waxyaala iga qodqoday waa markii dambe inay wax siiga yihiin bay ay turjumeen oo waxay gu caddeeyeen dulmiguna waa iska fara badan yahay wacyiga kan waa dheereeya gabaygu wuu ka midoobaaday iyo mamaysa wax ciyaala shaqiis oo aan maaragtay siluuganahay bay igu qalqaalin waxaan loo baahnay inaan ka cudgaarsaa dhacda marka sidaa awgeed marka saasaa dhalinyarada ii tixgelisay meel kastaa warkii iga hormaray meel kastoo a istaagaba dad baa xataa inaan waashay ii tuhmay maxaa si kaa noqday iyo saasaan maqlay gabaygaa ku dhacay haa warkiibay xitaa saa qaar u safray marka anigoo magaalada tancawdaq jooga xilligaas baan la yihahdo soo ii yareen waxay ugu yihahdeen waxaan kaa rabnaa wacyiga inaad maaragtay wax unaga baraarujiso maanta ummadda soomaali ku sugan tahay sidaa awgeed mid marka waxaa ku jiray kuwii awal ku dulmaaya waxaas suuqa ii geliya ka waran soomaalidan waa kuwa qofka gabyaaga abwaan iska tiraahda marka ka waran abwaana buy sugaantii waxaas miyaa waxsibaa sikaa bedelay waxbaa sikaa noqday yare waxaan ku tiri waan ku yidhi oo dee waayaha wixii laga gabiyo karo macnaha ay ku habboonaabaa ma muuqanayay buu yidhi waxaana lagaama hayo sidaan kusaas kusoo baxay marka gabay kane murugo la yidhahdaa marka gabayga murugo ma gabay ka hadlaya dhibaatooyinka waddanka soo mara ma marxaladihiibuu ka hadlayaa muxuu ka hadlayaa gabayga gabaygaasi hadda asagaa laga garan doonaa waxuu waa sarifaad loo baahna aragtidayda teer iyo milatarigii soomaaliya iyo waagii xurmada soomaaliya iyo hadda inta ka dhexle ayaan wixii aan ka soo qaadan karay sida wax u fasaqbeen ama sida wax u halaabeen baan waxuun ka cabiray anoo weliba saadaaliya aakhirka u dambeeya ishaaro in laga bixi doono waxa kan waa tahay noo bilow bal gabayga murugo bismi illaahi raxmaani raxiim wiilyahow masalo gabay haddaad iiga mahanaysay waayahaanba waa iga maqnayd muxuu badiisiiye maandhow maraan baan ahaa maqano jooga
muddadan ba waan igi mudnaa sida mariilkii ha yeeshee madluul iyo waxaa mooga iga yeelay hadba madax ka weyn taallo oo lala mashquulaaye waa marxalad maruuryo iyo ciil laga macaashaa waa muraaqo laabtiiyo qalbigu nala murgaayaane afmaroojis iyo waaqaracan mahadsanaansho weye jawigaa maroora ee si kale ugama migteene majliskan ka geeraari jiray kama maqnaadeene ma margado haddaan maaga waan marin aqaanaaye markii meheradiisiiyo aqliba muuqan kari waayey munaasabadna uu beelay baan moosay oo nacaye adinkuna inuu iga martaad badi i moodeene inuu iga madoobaaday oo la imuraadaystay iyo inuu masuug igu jiroon idinka meermeershay mabda'aygu kuu saaran yahay waad ku murantaane balse igama maangoobin oo maluhu waa beene allaa igu mannaystay oo mulkiyo iiga dhigay maale anna waan ku mahadshaa siduu iigu maamulee wax yar baanse mucaaraday anigu mihindiskiisiiye awal waxaan ka maataba haddaan idin magowsiine iminkaan ma raaggiiyo ka furay maraqisaraaye haddii baahi loo soo maroo beri la moogaaday miir iyo xareed iyo isagoo malab sidiisiiya u mashxarada maantayta waa laga marqaangoyne mudan iyo murwaba waa waxaad iga mudnaydeene waanaad iga maqlaysaan haddaan maahan lay odhane miyir ugu saldhiga waanigaas soo madaahime iska maagi maaye ra'yaa lagu macneeyaaye nin maroorsho iyo gabaygu waa nimu u muuqdaaye munkar iyo wax maalaa yacni ahay malaynina midkan anigu leeyahay xaq baan ugu muraadaaye madqal diinta laga qaato iyo waa masale weyne matniga iyo sharaxu waa wada macaankaase mar haddaan ku nuuqeeyo waa inaad marqaantaane maqaamaan ekayn kuma furiya meel ka laagaxane maanyar iyo dadaan igu matelin igama miistaane malahayga marinkiisa waan mudi aqaanaaye maalintii maqdarad loo fadhiyo hab iyo miisaan oo qubro loo miiray iyo macallimiin joogto oo wax maadha loo waayay iyo ay mashaqa taal oo la igu maamuuso waan soo melmeliyaa mishinkaanu kiciyaa haddii maaran waa dhaco wixii maqan asaan muuqan baan soo mirbixiyaaye caawana waxbaa igu malkaday kuma madaxeene waxaan uga maqnaan waayey baa meesha soo galay sidii maanse wiil iyo ciyaar ha iga moodina mawduucyadaydii haddaan miidiyaha eego maqsadkan ka haasaaba waa u mara kacaysaane imaqloy waxbays daba maroo meerisyaa rogane adduunyadan mushkuladaysanoo waayahan murugtay adduunyadan majaha loo rogo maan ku fooraro adduunyadan madaxu go'an yahoo wada maryaadaysa adduunyadan muhdigu yahay suldaan ama samooryaanku adduunyada tantuug muhanni iyo taliya maangaabku adduunyadan xalaal miiradkii lagu macjuufeeyey adduunyadan maquuni iyo nindoor la isku miisaalshay adduunyadan masaakiintii ay madaxa taagayso adduunyadan ninkii magac lahaa muuqan kari waayey adduunyadan dulmigu yahay minoor midig la siinaayo adduunyadan dulliga mahadisoo laga macaashaayo adduunyadan muftaaxii shartiyo balada khayr mooday adduunyadan maroor iyo xumaan lagu maqsuudaayo adduunyadan marnaba ceebta aan laga mastuurnayn adduunyadan macruuf iyo wanaag layska meel dhigay adduunyadan maqaawiirta ay maradhacyeenayso adduunyadan manfacu leexiyo magaci beenoobay adduunyadan mas-uulkii odagu maafiyada raacay adduunyadan maraan waalan iyo wada majnuunkaa adduunyadan muftiga shiikha aan loo masalo laaban adduunyadan sharcigii laga martiyo maxabadii diinta adduunyadan iimaankii mar hore laga madoobaaday adduunyada tan dhiig malabsigiiyo wada maqtuulkaa adduunyadan macaasiya dambow laga mubaax yeeshay adduunyadan khamrigu malab yahoo loo macaansaday adduunyadan munaafaqu xukumo qoon muslin ahaa adduunyadan kufriga magasatoo mooriflaha raacday adduunyadan mudnaan gaal mujrima lagu macsuumayo oo macatabkiisiiyo shirgiga lagu macaamiilay adduunyadan sunnadii maanacdoo marin habowgaa waa mashaakil iyo yaab halkay nala maraysaaye wax muraalka dhaawacahayoo miiran baa dhacee waxbase hadalka anigoon kor marin aba ka meeraysan taariikh la soo maray markaan milicsadoo eego inaan carab madoobaada iyo murugo weeyaane soomaaliyoo mowqaf iyo maamul iyo xoog leh oo muruq ilaah siiyey oo muunad sare gaadhay oo sharaf ku miisaaman oo hab iyo meeqaan leh oo mas-uul xalaal iyo xukumo mid u xaqsoonaa oo calan martabad weyn lahaa maalig ugu deeqay oo nabad macaan iyo xurnimo lagu macaashaayo oo muxubo khayr iyo jacayl la isku maaweelsho oo maalku maadhaas u yahay meel kastana buuxdo oo cadowgii maagmaagi jiray mirifta raacsiisay oo gumaystihii ceemu toomahadha loo geystay oo nin kibir ismoodmoodi jiray dib u maquunoobay oo gaaladii meel walbaba wada muraaqootay oo diir madow iyo caddaan lagu midoobe oo madal ku ceebow ku dhacay laguna maadaystay oo xoog lagu maquunshiyo awood loogu mahan waayey
oo qol miriirici kara muuqan kari waayey oo qaran matala dunida aan lagu malaynayn. Muhdi baa albaabada u rogay oo Moscow furay, cadowgiibu noo maaliyo mooday gacalkiisa. Maalintaas waddadii nagu jabtaan marannay awgeeda weli waxay maleegaan si ay noo murgucyaane. Mushrig iyo mihiin gaasun iyo miina noo xiray, wax maraykan qaabinahayaan lagu masiibaaye. Mafsad baa la daaweystay oo noo makaansaday magaan iyo miskiin maan yar iyo mahalli giituuga. Murqufka iyo qoyaan raaci bay naga dhex mirtay, ayaguna wax lagu mawtiyey maamulahaya. Gaalkii mataanaha jaray daba madiixaane oo weliba maamuus habboon lagu macsuuma. Muraadkii dantuu leeyahaa loo maskabiya, mabdi iyo ujeedku watay midig ku siiyaane. Wixii uu ka maago xun bay ugu maciinaane, marna kuma majiiraana waa u mehreedeeyaan. ceebta kama mastuurtaan kamana maymayahayaane, magac bay u qaybinahayaan laba mataanaaye. muruq iyo awooddiinni bay kala millaaleene, mowqafkay ilaalinahayaan inaan midownaaye, inay midigto bidix caawisay kala madnuuceene. gobollada la kala maadiyo laysku mari waayey, ninba xeraha meegaarta waa ila maqaadiire. wax qabyaalad muujinahayo midabyo shaydaana oo laysku maandhaafayay noo mukuliyeene. madaxweynayaal boqola waa murun ha taagnaado. mabda' gaala wadatiya waxaas waa muraad kale, waa majarahabow iyo dagaal mahudhadiisiiye. waa maslaxadda soomaaliyeed yeena meel hoyane. waxaa shacabka laysugu farmuqin milay colaadeeda, macnayaal qabiil iyo wax daran yay dhex mariyaane. xumaatay u kala muujiyaan la isku maagaaye. qoloqolo markii laysku diro maara wada qiiqay, yay ururo kala mowqaf iyo kooxo wada miiran oo wada mucaaradana waa lagu musbaareene. miinshaar wax goysiya kuwaa muusloutmay mirgay ka gowracahayaan muuminkii dhalee. maqaam dowladeed lama arko malihiin waagaane. midkii maamul loo dhiiba waa naga maroolshaaye. waa meherad nin kale inuu shido noo maraacado. nin markhaati gala lama rabiyo kiima waa dileh. mabda' gaara ruuxii watiya keligii mooyaane. nin mujtamaca dhowroo ma jiro magac la siiyaaye. inaad maanta taas mudan tihiin muranku waa ceebe. nin ilaahay muunsara ka dhigay magan ma yeeleene. midgaannimo ma qaateen isagoo magac la haweyne. manfac lagu takooriya gunnimo laba mar siiyeene. ninna kuwa maquunsheen waxaan eebbahay mudine. dibna uma macaasheen isagoo maal lahaa badane. gaal kuma masruufteen ilmaha macooyadiinniye. mooradiina raaxiya ciyaar kuma marqaameene. macaan dhargladiinnii kufri baad maalisoo cunay. adunkuna maqruun yahw ishaad miri ka siisaane. mulki baa dalkii uga dhigteen waana mariyeene. macdantii dhulka iyo ciiddii bay horay u miisteene. macdaartii baddaa lala baxo ma lahan khayraade. magaciinni iyo sharafti baad maal ku gadateene. muslimnimadii baad qaadacdeen muuna dalahayde. iimaankii baad malihin iyo maya tiraahdeene. maxishoodayaal baa dalkii meeriyo cunay. waa niman dugaaggii matala muhanigahaaye. middi lagu qalahayaa sifee lagu masruufaaye. ninkii magaca soomaaliyeed madaxa loo saaray xasan sheekh madow iyo cidliya noqoyi muhaale. maqaarsaar bilaashuu noqdoo lagu dulmaalaaye. waxbayuu mudnaan iyo xornimo lagu midaysiine. waxbayuu macaash iyo natarin maamul iyo khayre. waxbayuu mushaar iyo xaquuq miiska noo dhigne. mucjisuba noo geystay oo loo mahtala kowye. imaaraadkii iyo meel walbuu moosayoo xiray waa kaa marsadii xeebuhu miina noo dhigay. wakaa xoolihii waa macduur ma lahan iibkiiye. wakaa geesmaroorkii gabdhuhu miijinahayaane. waa kaa la macaluulayoo maata doox dhacay. sayidkii masaladiisi baan maanta soo gocone. musuq maasuq soomaali waa meheraddoodiiye. manfac xeerintiis iyo cunnaa maanka uga taale. baarlamaan maraykaan watoow ima mataashaane. adduunyada haddaad gaal murtida maxabaraacde aakhirana ma ciisaa tihiin moolka naarahae. manshabaha xadiiskii ahaa yaa u markhaatiya. madax shacabka yaantaana waa moosintoo kale. macno male adduunyadu haddaad maal ku tabacdaaye. ruuxii macaansanahayow ma lahan raandhiishe. yaan beri ku mowdkaas waxba maanka loo ruxi. mowd baana sugayee waryaan xaqa la mogaan. afartaas mas-uul hadalkii iyo maanso xoog badan dheh. murtidii gahayr iyo salaan macanigoodii dheh. muuminkii suldaantiba cadiya madalka geeraar dheh. maqsadkuu qabaan ka hadli jiray run iyo maahmaah dheh. ismaaciil miriya maxamed cumar mahadhadoodii dheh. sayidkii midduu sheegi jiray ama mataalkeed dheh. maaweeladii raaga iyo hadal macaankiis dheh. calidhuux markuu maaga iyo madax adaygii dheh. mayalkuu ku wadi jiray gubiyo laba majiiraan dheh. cilmi caramidkuu marin jiriya malab sidiisii dheh. hal mucaaradkii diidmadii macalin dhoodaan dheh.
cabashadii maruuryooda iyo muran dhawaaqii dheh maxfalku afiira joogay iyo hab iyo meeqaan dheh cabdidaahir oo lagu marteeyey maalin loo diray dheh maqaawiir dhegaysigii orshiyo mowqif loo bogay dheh wax maldahan marw cali dhegweyn muujiyoo qiray dheh mudanihii dhagfiin iyo cismaan miday yidhaahdeen dheh yamyam suu ku maamuli jiriya laama suugaan dheh cabdi qolofay miinadu watiyo midabtakoorkii dheh muftigii abwaangalayax iyo lagama maarmaan dheh sidii maxamed guuleedwar iyo mirabadnaantii dheh nin matala abwaanadii horiyo maahir soo baxay dheh sida sheekh kitaa marinay iyo macalin diineed dheh miirolo roob iyo hilaac madaxyadiisii dheh miyirkiiyo wax maanka iyo qalbigu ma haadin doonaan dheh afar kale haddaan maaga waan idin magowsiine sadaasha ii muuqataa waa mid qaali ah xalay baa munaan ii baxo maanku ii degaye ceebihiina soo maray wixii nala ku maasheeyey waa ka maarmi doonaa dulgay nagu maqunsheene mar baa nala ka maylin oo allaan magan gelaynaaye mar unbuu muftaax gobonnimiya noo maciinfaline mar unbaa xornimo muuqan oo miilo loo heline mar unbuu gumaystaha madow nooga rarin meele mar unbuu waxay naga marteen nooga soo magine mar unbuu mid lagu meel mariya mowqof noo bixine mar unbaa nabsigu meerin oo nala ka maarayne mar unbaa martabadii dhuntiya muunadii imane mar unbaa muwaafaqo la helin lagu macaashaaye mar unbaa maqaarsaar ku tegin magac ku-yaalkaa mar baa mudanaheedii imaan iyo mas-uulkii calan lagu maqsuudiya mar baa meerad soo noqone mar buu midhaha soomaaliyeed dib u midaysiine muqdishiya mar buu koonfur iyo mudug walaalayne magaalada hargeysiya mar buu gadamataanayne muruqiya mar baa xoogayagu muuqan oo kicine mar baa cadowgu iga maadan oon gaalka mawtiine mar unbaan maxkamad saarin oo marin amaalkiisi mar unbaan xaqaygii maqnaa miisanoo gudane dalka meheraddiisiiyo mar baa miidan loo dhicine mar unbaa maslaxad weyn la helin mahad ilaahe waayo walaalayaal intaas kusoo koobnaa gabaygii la odhan jiray murugo magaciisa waa tahay markaa abwaane gabaygan waxa uu ka sheekeeyey waxyaabo soo socda oo xilligaa la joogo waxaadna sheegtay in 2015 aad dirsay sidaa ina ah in uu madaxweyne daacada imaan doono waddankii maxaadi usoo laaban doono rajada shacabka dib usoo laabanayso arrintaas manaamka aad sheegtay ma wax dhabo ahaa mise wuxuu ahaa waa wax aad saadaalisay waa cabir baa la yidhahdaa waa saadaal suugaantuna ma baaqato marka kolley wax un fikir jiraana ku idhi iskama odhan ina macal cutri yusran baa la yidhaha daad aragtid kulayl adag iyo dhibaatooyin adag iyo culays haddaad aragtid sahlalaan baa ah ina macal cutri yusran baa ku xigta laba cutri iskuma xigaan cutri badan haddaad aragtid sahlalaan baa ku xigta xilligii xasan sheekh maxamuud u jiray gabayo badan oo aad tirisay baa jiray gabay kale oo waxaa jiray markii xilligii doorashada aad tirisay waxa weeye gabayga aad ka tirisay xilligii sharixii markii doorashadii waqtigiisi dhammaaday uu usoo sharxay gabaygaas mar kale xasan sheekh maxamuud haa markii mar laa soo sharxay yaa waxaan arkay shacabkii soomaaliyeed oo aada uga xun soo sharxidiisaa dambe hay oo aada u dhibsanayo mar labaad inuu ku guulaysto aada iyo aada uga xun marka haddana dhowr jeer baa kuwa waxaa laga qodqoday gabaybaa igu soo dhacday tixdaas waxaa la odhan jiray mar kale mar kale haa haya bal tixdaas bal noogu dhufo wuxuu yidhi bismi illahi raxmaani raxiim mar kale la odhan jiray gabaygaas wuxuu yidhi murti gabay masale loo akhriya midhaha suugaanta haddaan loo madaahimin xaq baa lagu madeeyaaye oon marinka loo sahamin waa kuu macno la-aane anse wowmi tiriyaa haddaan maago xaajadaye marti iga sugaysiya hadday dano imoodsiiso weligiiba wou maaxiyaa kuma ma suugayne hadbana kaan idiin meeriyaa muqadas weeyaane haddii shacabku murugaa waddee maarmi kari waayey kama miigana hayee tix waad iga maqlaysaane ha yeeshee awood melihii aan muruq ku sheegtaaye rabbi baa wixii kugu margada loo marjiciyaaye anna waa miciinsaday haddii lay mileelcaye isagaa maslixi kara wixii curtadeennaahe laba ruux midkii magan galaa guul maroqsada eh miiskuu ka dhaadhici ninkii kibir ismoodaaye aniguna muraadkayga waa inaan la muuqdaaye calankii martabaddaad ogeyd mahad allee yeeshay calankii macbuudkii alliya mawle laga tuugay awliyada munaantiya midkii loo mirkacay leylka mintid loo halgamay iyo midkii marada loo xaytay ninba moosintuu gala midkii la isku maangaystay muqdishiya hargeysaba midkii meel isugu keenay midkii midhaha soomaaliyeed wada midaysiiyey murwe iyo midkii mudanayaal loo mashxaradaayey maskaxdii wadheedhiya midkii dhaqay muraalkooda farxad lala maqsuudiya midkay maxaba saamaysay murti lagu ammaaniya midkaan maqallay taariikhda miyii dumarkii joogiya rag iyo maqal ciyaaliina
allow you umuqda midkii lagu mariyaaday cirka sara midkii lagu masliyay muunadana raacay karaamada midkii lagu maldahay doqon waa mooge burji looga maatiya midkii muruqa loo daayay afrikaba midkan ugu mudnayn mowqifkii iyo xoogga madan la isku dhaartay midkan madan la isku dhaartay midkii maalin lagu qaaday mambarkii rasuulkii iyo midkii magaca soo hooyay sallallahu alayhi wasallam midabkii libaaxii iyo midkii mucida deeleeyey mushaacadii la joogaba midkii midigta loo taagay xorriba macaash lehe midkii lagu mushaaxayay amni iyo muwaafaqo midkii la isku maaweelshay madow iyo caddaan gaal midkii wada muraaqeeyey cabsi lagu musbaariya midkii mahaadhada u geystay nin kastoo miliilica midku soo agmari waayey maashaa allaahu ya midkan ciduma taalaynin meekhaan siyaadaa midkii nala ku maamuusay allaa nagu manaysto isagaan mahadinaynaaye naguna waxaan maagannahay mudashadiisiiye eebow waan u curtaysannahay tan iyo moogiiye eebow mar kale nagu casuun maalig baa tahaye eebow moogayaal waalan baa maamka noo rogaye eebow shisheeyaa mulkiyey mahuudhadaydiiye eebow kufaar macatablaa mooradii degaye eebow maquunay wataan madaxdu waa beene hadba ruux masaafuriisaha malab la saaraaye ruwaabay masaajiya kareen noo marmariyaane jinni wuxuu maqaar saartay baa miiska noo koraye eebow waxay maamuleen la isku maandhaafiye eebow dal iyo maalba way marin habuusheene eebow dadkii waa murmaa miriri xoodiye eebow mataanuhu isjaray maalin iyo leyle eebow muraaqi iyo qaracan waa ku mudannaaye eebow maskiin baa xaqiis lagu dulmaalaaye eebow mas-uulimadu waa lacagay miistaane eebow mas-uulimadu waa lacagay miistaane eebow maskiin baa xaqiis lagu dulmaalaaye eebow mushaar kii lahaa waa musuqayaane maatadii ilaahow hadday meehanow tahay risiq maanicii baa mar kale soo maxaabsaday wuxuu mihindisayaa inuu sii murgociyaay kixaamadoodii horaan maaran loo helin eebow maxaa nagu salladay waa mashaqo weyne eebow munaafuqa adaan kaa maciinsadaye adaan naga maraadayn karoon mirir u daahayne mushrikiinta wadatiya iyagu ha iga maateen eebow muqawadiintaas way nagu magaageene eebow xishood ma lahanoo noo mataalaane eebow ha noo celin mar kale mic iyo weerrey eebow muraalka iyo qalbiga ha i madoobeynin muslimiinta eebow kuwii maanta ha u jabin adaa madasha weyn iga yaqaan mu-adinkeediiye usoo muuji eebow bulshada macalinkoodii maandeeq ilaaha u dhiib mudanaheediiyo soomaali eebow mideeh maalig baa tahay labada kun iyo lix iyo tobankii maasaane xaqiiqdii maasaane waa maaso qiiro leh oo dhinacyo badan taabanaysa iyadii iyo tii ka horreysaba maasooyinkan gabayga qof walba gabayga waxba u leeyahay ma gabay aad fir ama hiddo aada u leedahay miya mise adiga unbaa maye firkeedii iyo xitaa sinjeedeedii horeo dhan baa gabay jirtay oo ilaa xitaa eedooyinkii baa gabay iska daa magaray iyo awoyaalkii adeerada waxaan hiddaanuleedahay waxaan amaansaday ilahay amaansaday mashaallah mashaallah xaqiiqdii markii la arko gabaygaaga ama in badanoo soomaaliya ay aragto dad badan baa aada u jeclaysta ugu qiirooda gabayada aad tirisid mar walbao marxalada ka tirisid deegaankan wuxuu usoo maray marxalado kala duwan xaalado badan oo dhibaata usoo maray cabdwaaqda magaaladan cabdwa maxaam ka tirisa ayada in fara badan in fara badan fara badan la soo koobi karin meel lagu soo koobi karin ha u horreeyay xilligaas gabaygaa murugo markaan tirinayay labadi kun iyo shan iyo tobankii dagaal ka dhacay degmadan cabdwaaq oo dagaalka sufada dagaalka la yihahdo stationka mid wasiir xaggan gamido ka yimid iyo xagga maamul ehel sunna ah oo meesha ka jiray joogay dagaal ka dhacay oo qabiilooyin dabada la galay oo laba beelood isku dhuftay haddana oo meel qaraar xaalad taagmaalinkaasaan gabay layaa mag iyo daawo mag iyo daawo ha yaan tiri gabayga marka wuxuu ka hadlayaa dhibaatada jidhami uu ka hadlayaa ma markii waxaas dhacay buu ka hadlayaa mise marxaladaha uu deegaan ku soo maray iyo waxa ka dambeeyuu ka hadlayaa adugu wax kasta oo xumaata gabay ka hadlayuu ahaa laakiin kolley arrintaas ku soo baxa wuxuu sabab nusuul bay leeyihin mogta bal gabaygaa magiyo daawo waa la ohan jiray magaciishada u maray ha wuxuu yidhi bismillahi raxmaani raxiim haddii gabay masale leeyaho lagu macaashaayo meekhaan sareetiya haddii muunad lagu gaaro caqli kaa maqnaa iyo hadduu muxubba keenaayo maahmaahyo weyn iyo hadduu mahadha reebaayo saadaal madoobeyd hadduu midab caddaynaayo muruq laysku daafaco haddii maalin lagu yeesho arrin lagu mashquuliya hadduu murugo daaweeyo maangaaso iyo godob haddii lagu masaajeeyo maqal iyo israac iyo hadduu niman midaynaayo martabiya haddaad darajo iyo madax ku gaarayso hadduu miid karaamaa watoo lagama maarmaana
ربغي مقبولدي هداد او مرااديس ميدقتان كو هيستا سيداد اي غو مقشين ما مروقسنا اي الله اي مسؤولسدي ربي مهدي ويو انا ميدل كوسيده هيا شينكي ما ير وا مرين دعيياي نيان با مدد سيجيو ما اهي عينتود ليما مودا مالا يعني لا مانسبوريا وما عليك قبي هدان داع لو مرين نين اله امي سامايو مامولان هاي مرتي كوما عياري حقان او معنيا حلال لوغو مقصودي رنبان مدشا كيناي ارن لوغو مورتوداي بان او مديحا هاد بسان بلشده او متلو اما مسوغاني نيمان اور كمار اي باهي او مدوبينين قلبيغو نظيف ميرن يحي فعلنا كو موقدا او ايدين منتديان هي مؤمن داعده ولا لما هداد مدنتين كايغو وا ملبه ما حديسا وا غران نينكي دونتا مرياي افرتاس مغول قروخ لا ايو وا من سوبخاي وا ميدان ايدين دور بيدو مغ يي داواه wad ku meeranaysan hadaan laygu gaas marin afar kalena ma sha Allah waatan soo maqare sidii maalin waa soo urtaan idin ku maashayne kuma weela waataad in badan iga maleeyseen maqsadkiisa ujeedada hadaan mahad Allah sheego masiibadii dhacday caabud waaq murugadii taalay macna xuma wixii waayahan la marsiinay dilna uu ka meel waayayo bal ka meefayso oo magaaladoodii guwo mariyay duufaanta oo siyaasi maalkiisii dhalay siimulmulinayo oo malag sahliye balamadow la isku midigaystay magli la isku tooganahay iyo mooro wada dhiga foolxuma anaga mudanayo wada marwayeysan oo meed ku tira beelayo maranayo licsan oo silic madaarayno oo nala ku maadeysto yaa magac qabiil iyo tolnimo maan heshiis dhaca waa mid aad u dhawaatan iyo koow oo yaal meelaha gaar ayaan doornayo maamul loo sameeyaan dibiyo magrays yaa magac qabiil iyo tolimo maan heshiis dhacay maskax caafimaad iyo ragba maal u kaashaday dambaa loo maqsuudo talay madal ku gaare maamul baa la biirsaday ilaah meel ka soo diray maara la helay dibkii waxaan ku madna maarihi qarxay iyo hubkii la iska meele anaga mardaad iyo xarago wada mushaaxayna oo ruuxna ruux maagin oo la ismaacansaday oo midigta la ishaysto oo meel la wada seexdo oo nuurna soo marahayo midab dhalaalayna oo nolol noo muuqatay naga ma jireene durba waa masiibi iyo culad muhiimkeedii 10 macangago midba meel mug iska soo siiyay oo siyaasa mayra ah ayaa maamka noo rugay niman yahow maraysan oo dhibaad noo mar celiseene maamoyinkiin ayaad madaxa goyseene maskaxdoodii baad daadsan oo meelahaas qubane waa iba macaantii waxaad maashka jibiseene waa kaas qax iyo muusanow murugo ooyaane amaalkoodii baad dooma dheensay midnaayane in muraayadood iyo jabtaal loo miciin biday maqashii caruurtii wakaas meehanow dilay madaafiic dhagaha jabisay madax dilaameene waa ka mirtii dhexe sasbay marada xoraane in macayshadeenii hub iyo saana lagu miiso oo ciidan meelaha fadhiye lagu masaariifo oo magaaladii marantay degelmadoobatay oo cadawgii naga maadan jiray inuu muraal yeeshay oo la isku murugwayn yahay nala maraysaa magac baaye waa ila gunnimo maanta saanahay awl haajadii murugta oo la isku mandhaafo maareeyo nabadoonaha loo macneen jiray odayaal xumaan maadiyo meelaya jiray imin kara macquul lama arko daacadii maqane maqawiirti odayaashu way marin halaabeen halka waa ka madax meeriya ma muraadaane mudnaantii wanaagii ka tagay waayahan male hadba meer u yaac iyo cunay mahasho goobeene masuulima inay gudanayaan haw maleenina mukhlisiina waa badan yihiin sabir ka muqdaaye murmursi beeliya ragaan malabsan oo yuubin oo iimaan ku miisaaman iyo muuminaa jira balse ciduma maamusta oo waa la gees mara majoristigi malahan oo laga mid roonay ruwaagaas maroqsan hayaa loo mashxarada mid kale oo ka sii daran hadaan meesha ka cadeeyo siyaasi uu qabiil malahan oo ma ahankiisi dhagta wuxuu ku maqashiinayaa maafush iyo beene af macaanidiisi wuxuu bool ismarinayo ismaskiimu weeyo siru ku maldahayaa hadaan midab aqoonay sidood mooday gacalka dad buu kula macaamilay inuu maandhow ka gado dhiigaagu waa maar ninkii iga maqlaayow mabdiisu waa inuu xigtadii soo mishimiya mani buu ku qaataa waxay magac wadaagaane waana meheradiisii inuu madax dulaala shartu waa macaash iyo inuu sii mulmulyaaye munaafaqada kama maarmo oo waa martabadiisi nabaddu mucaarada hayaa waa maslaxadiide mushaarkiisu waa maalintuu meyd ku geliyaaye waa madaxa hooyadii inuu maraq ka goobaaye manficiisi baa miriirig iyo moosintaas gale doqon uurku miis la eg yahoo mudiya xayr weyn leh waad macasha dibi muuna iyo waan u malaynaysid maqadaa dharguhu waa xawaaf mici ku dhiiglaahe muslimka uu iskarow iyo ku helin bahal masiibaahe
ملها ملها ذا بينتيس يجي كلام معانا يا المرافق قول ترين إنه ملح وكاردي أفر كلنا ما شاء الله واتن صوم غني سيد مالي واسو أرطان إذن كم ما شيني كم ويلا واتاد إن بدن إجمع ليسيني تلك أهمها مهتاد هلو مرة شلا يداي هذا مغشني هذا مغشني والله الشوم ما أنك كعلوي إنه ما يضبط ودي ركلة ما روا وهلسه محو يقدم أي هبل محو أي أجمع رجع محو ما جن يه يمحى أنا يلي مودي وأحمر مصير يا إبليس لام عين فرقه مسلم إيه هذان أهل اللي هي مرول على أماد ميد غير سدتهين ميرت إيه روحه مغلى هذا القوة إجت اللي محبة دي سمر بقى معروف وربنا كا أمال مرينه نبض بقى معان لي حر لما الغم عاشاي من لما أينا قول له إيه مرال الجاراي من لما أينا قول له إيه مرال الجاراي ما أينا قول لما وريان لوقت العلمال ما يلا ذا أحرى نبض والله قام مرمانه من مذو لحد أنا دبيان ما أنت اللي أدقن منافق أنك لقينا يا ومصغ عيرش موضوع أو كهلا يا وملعون لما إيه كم من تذا أبني يا مركلة تين الصومر أفر كلنا ما شاء الله واتن صوم غني سيد مالي واسو أرطان إذن كم ما شيني كم ما ويلا واتاد إن بضان إغم ملايسيني كما يغان مكابضة أولي ما حينو عريو من مذو هدو يا شؤر مر العيسي مستقين كي توسنا هدو ما أنت إلا دافي مسؤول إغا سحاة شوغة إيو مؤلفين تي مرجع الله نغضان لي هون وغم الغاتاي رق مسلالة ويدي أو ميرن باكري علي قلي يحسي مريا ومدنه سي marka xigana oday baan rabaa inuu macneeyay maskii sabantar gaarsiiyo waa lagama marmaane in maxamed ki tiba cadow ha igu moogan murti iyo hadaan nuxur lahayd digax uu soo muuqo waran law kumee maanta buu miile leeyahay dhur cas oo madada toosan waad marinta qaanaay haye sheehungu iyo marin dhacwa inaad maqnaataa hadaan meel ka dhacay oo murti igu masuugtaan waa inaad maxkamadda daacad iyo dow i marisaan waa inaad maraadiya cisaar iga miistaan هدان سيدنا متلا أو وناق مغن كشيء كي أما أي مسألة هاي شرعية وحن كمان صوتي ليس مرق حسيه وأنا نذك سيسان أفر كلنا ما شاء الله واتن صوم غني سيدنا بالي واس وعطان إذا كم ما شيني كم ما ويله واتاد إن بدن إجمع ملاي سيني مقصد كي وكيد هذا هدان ما هذا الله شيء مع السلامة دي بوهرية مراحل كيسية مريرة الدعاء هن ربع إن كم وصاية ملكيلة والله يو هذا ما هذا هو وينه منافقة كعاسنة هي مع طبلة وقالك هي مؤمن عابدة هذا ولا مصروفة هذيك معيد ورعد كامر تاكرين مجيب دعوة ذو بريضا ماهن هاي أورن إله ومرتان كو أهي ما انت هاي غدن وح مرال كان نوتو سيان كو مكان صدي إله ومراد كان سهل مالك بات هاي الله ما ملو داعظة نسيه لا اسم ما قاني ولا ليه مطانها أها وامر ما هياني منافقة النغسار الله للم قولوا بي إله مصلحة عافية ما أدمري غلوبتنا ما قال هذا الله نوح سلي ومقدرة دي موضوع اللي يسكون رعية انت هذا مهرد نوية شو الله أميدك تنو صار مفتاح لغم عاشا الله نوم مغفرة داف أضام مغمبر إياه لما سابح إبو أضام ميري كرا عيبه مسلم كان أولا لي الله ميرو كيوغب ويه أولا لك أسنا انت أسو ما شاء الله ما شاء الله حقيقي قوي قانو وحو أحا قوي إن بدن ودودك ديغان كهالله حالات ديغ جدي iy siyaasiyiintii dadka inta badan madax isku gelin siiyay dhibaatadii aan ogeyn oo guud ahaan Soomaali deegaanka gabaygan waqti aad tirsay goor ma 2015 kii baad gaalka xilliga ka dhacay degmada Cawda dagaalkii ciidamada sufada iyo kuwan galmudug waa tahay marka markii laga soo gudbay gabaygaas qaybii dambe ee barnaamijka ayaa soo gaaray daawadayaal abwaane xilliyadii imaanshii madaxweynaha doorashadii madaxweynaha wax gabay ka tirsan jiray iyo xilliga imaanay magaalada ما شاء الله وقتي ما هني مد أول بعد وفكري بان بعد وارنت هذا وقتي وأشري قبل يبقى كتير مركو إيمانه يمي هذا مس مركل دور والله رسول كتير لكن هذا كم أكله والله إيماشي إيماشي بقى كتير صار ها مرك قبل جاس مسؤول وين بعدين ديجان كقصد وينس سؤال وين بوهيم الواجب صربان بهونا وحياله حتى أنت الدورتي معناها أي مغني وحبان كل حصي سلام بوها حتى شعب الصومالي وحبان وشيء ما أنا يربن بهنا بس ليه؟ بتاعي قبل جاس بانش علنا إن هم كسوق بقبلنا برامج كا. وهذا بسم الله أرنت هذا وجهه ساعة أساس لو قد قال إلهي ما قد يسويه الله استعمال أنصح بين لغتها ورب الأنكو يتالو هذا خير بانكو إشارة هي.
weligay hal abuurka gabay wa u arartaayo adkaar loogama maarmee mar haddaan ku agloolay nuxurkii iyo ujeedkaan ku agaasimi doono insha allahu kariima waa salaantii islaamka udgoonow nabigeenu sal allahu caleyh wasalam sharci noogu ogaayo sunnadiisa ahayd ee boqorkii ummaddiisa rabbigaay u ikraamayow axbaabtaad horkacaysiiyo ikhyaarow madaxweyne assalaamu calaykum boqorkii ummaddiisa rabbigaay u ikraamay oo arladoo gubanaysiiyo shacabkoo eber taagan oo aadaarkoodu baxaayo ilaahay ku badbaadsiyo oo limaadkii xanuunka iyo urkutaalladii haysiiyo oo afta looga daweeyeyo markuu uunka u muuqdo oo istiqaarada qaatay samaawaadku iftiimay oo muminiinta adduunka iyo soomaali oo dhan ajiibtay oo wadar loogu ijmaacay oo orka ay u tumeen oo madaafiic ololaysiiyo anta teri garaaf iyo small arm iyo boobiyo altaleyli rideen oo jacayl awgii buraaqo ooda ay jebiyeen oo arigeeya farmaajo alalaad ku dhaheen oo taas waa alif taagan oo internetka ku yaallo aqli qaadasho weyn iyo ogeysiin rabi weeye oo aayad noogu filayda ikhyaarow madaxweyne assalaamu calaykum boqolkii ummaddiisa rabbigaay u ikraamay oo ardaaliinta ka buuxda asxaan loogu dulqaatiyo karti loogu adkaystiyo abaar uu ku hoggaanshiyo aqoon loo dhibireeyiyo sumcad loo ixtiraamiyo aqoon uu wax ku qaybshiyo amuurtooda xambaarsan oo amar eebba u haysto aakhir tiisu jiraysoo gadaal loo arki doono istixyeyn iyo sheeko shacabka u asmacaayo bujinaayo iddooda isla weyne xil doona iyo aflahaara ahayn oo ilaahay fadligiisiiyo ku shaqeeya ikhlaasoo axdiguu ku dhisnaa iyo oofinaayo xaqooda u dhexaaday wanaagoo sinaan uu ku aruurshiyo dulmi suu kaga awdiyo amaah loo kala qaadiyo israac uu ku mideeyiyo heshiiska u ololeeyayo isqaan uu dhididaayiyo aslaax uu ku hadlaayiyo ijtihaadku ka muuqdow ikhyaarow madaxweyne assalaamu calaykum boqolkii ummaddiisa rabbigay u ikraamayo safarkaad u istaagtay baa agabkii ku xirnaa iyo ansabkiisii la gaarayo alla waa idin keenayo waana saan ologaynayo dadku aawilayeenoo mudduu kuu odlanaayo mar inay ku arkaan bay xitaad kugu yihiinoo loo aleegadayaayo qaar u ooyahayaanoo egmadaa u dawaayo ku ildoogsanayaanoo waxbaa kaaga ifaayo alaab weeye shifaayo rabbi kuugu abuuray oo ogadaada u saaranoo arwaaxdoodu rabtaayo ay u ooman yihiinoo sidii aaranka geelay kuu ugaabahayaane ikhyaarow madaxweyne assalaamu calaykum boqolkii ummaddiisa rabbigay u ikraamayow meeshaani waa ama soror saf eriya weeyo fidna ruux ka aloogo u ingeyran shisheeyo noo addoonsanayaanoo sida uubatadii oo aluungeysi u joogo is-quraanina dooran noogu sheegtay israaf oo odayaal u saxiixoon wax u aabadayn iyo aqoongaabka la showro ku adeegta khiyaano dadkii iib ugu taagan oo intiriis ka dayaayo oo asalkan u naqaaniya isirkii noqon waayeyoo oorfan baadiya moodidoo shacabkii isku eeday oo aana laysku dilaayiyo isaayooyin u keenayo ruuxba ruux ka ufooday oo astakaynahayeen oon ka baqaynin inkaaroo uqubooyin ka qaatayoo ibaaxaystay danuubo ajashuu dhiman dooniyo godka aakhira moogoo hadba oog shidanayoo imaanuu ku xishoodiyo aan asluuba lahayn oo cunno ayada u jeexayo sidii awrta u daaqayoo inkastoo uradoo dhan oonta taalo la siiyo urciidoo aan dhargaynoo asagoo na idlaystay weli soo ilka weyn oo muddo aan abhinaynayo istikfaar iyo toobiyo aayarsoy laga waayayoo ilaahay caradiis iyo aafo noo sidee mooye arxan ruux laga dooniya madaxweyne islaam iyo asxaab galbinaysa weli nooma imaanoo adaan noogu horeeye ikhyaarow madaxweyne assalaamu calaykum maasha allah gabigan inaba caadi maahan waa gabigii aad kusoo dhaweysay madaxweyne soma intaanaba waxay tahay in aan inaba caadi ahayn barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiis baan soo gaaray abwaane ugu dambeyntii yaad halkan uga mahad celinaysaa oo aad ka salaamaysaa waan ka salaamahayaa dhammaan ummadda horta muslimka marka koowaad salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka bacdina ummadda soomaaliyeed baan salaamahayaa marta hadda waxaan salaamahayaa madaxda soomaaliya maasha allah nin waxaa gabiya hadda ka hor laoran jiray cabdiraxmaan xaaji xuseen oo loo yaqaan cagmuji geesa laqe meheradu haysta baa kuwa ka duliyeen marka ay shaqa kala dhexaysay iyagoo xoogaa shaqada mucaarad ku ah ma garanaysa somaad waxba isuma ogola ma garanaysa wuxuu yidhi marka rabbigii adduun maamulo dunida miisaamay mas-uulnimo hadduu kuu garto madax ku gaarsiiyo toban macaangag baa kuu imaan oo mucaarada shaarkaaga oo mayran bay mirir ku sheegaane meermeerka xuno waa iyaga meheradoodii musuq inay yihiin waa waxaan marag u baahnayne anse inaan madaafiic ku rido ma ahan qaynuna waa weeye haddii ilaahay martabo kuu dhiibo madaxda soomaaliyeed waan halka kan akhbaartaas uga dirayaa
بالك لون كله معارض منافقين إبليس الشيطان في ربنا وأس أركيسا ما شاء الله مركب وحال الرواة قتل له أنا ضد القاتل التحان كوي كبا كباس إلهي هاي إذا كل قال إلهي هاي معناها سداسنا أنا تفكر تام بالربا وادردارن ها وادردارن ما شاء الله سيبا مدحوينها يرسلوا سرها أدب ما سنتهاي أبوان مهد محمد جمعاله صدق روح ربنا إيه نجو أجيبته إن نقل قيب قات برامجك gudahan daawadayaal inta sayan ku soo afeereyna barnaamijka ee gaarka ah ee martida noogu ahaa abwaanka daada yar ee aad maanta murtidiisa sida hagarta baxsan uga dhareegteen mahad maxamed jimcaale oo kamid ah abwaaninta deegaanada galmudug ahna abwaan soomaaliyeed oo in badan bulshada ku qanciya murtidiisa meelo badan ka gabiyay waxaan filayaa in gabayadii iyo murtida uu meeshan maanta noogu soo jeediyay oo in badan maskaxdiina ay waxyaalo badan ku dhalisay maskaxdeena dhex gashay gudahan barnaamijka intaa ayaa ku soo afeerayna barnaamijkana waxaan la socodsiinayaa aniga ama Mahad Bashir Cismaan waxaad kala socoteen xarunta telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq dhinaca kaamirada waa saaxiibka Saciid Cabdi Maxamed gudahan waxaan xaggan uga mahadcelinayaa intii kala qayb qaatay inuu barnaamijkan suurta galo intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh